بسم الله الرحمن الرحيم. مركز كواد كوفر قلبيد ومامل دور آتيرتان كالصوماليا قرتي ومامل تيرتان كوسويا بسباق أنا كالصوماليا هو محليا طبعاً سين كروي أيه خلاف قد حي بعدنا وحنو وينو الصومالي بس عمين كروي أيه أو وضح الله وأنا شينه وحنسود وين يعني وضح الله waxaa soo dhaweeyay shirkaas oo ku baaqay gudoomiyaha baarlamaanka madaxweynuhu aqbalay waxaan ku talinayaa bayna waxa badii dagaal way soo arkeen taariikhda Allah sadaqii sanad doon meel xirno inay wada hadal ku dhameystaan xaaladooda la yiraahdo tanaasul xigmad ku saleysan oo u daneynaya dadka dalka iyo deegaanka labadaba taas baan u rajaynayaa waxaan Ilaahay u rajaynayaa inay isfaham ka yimaado ayuu la dhexgelinin cid kale gacanta kale ay saddexaad soo fargelinin inay ku dhameystaan amuurahooda ilaa sidaan dowladnimadooda wadajirkooda iyo midnimadooda wabillahi tawfiq. Marka muddo kororsiga oo hadda hal sano ayuu lagu eedeynayaa madaxweyne Cabdicasiir Lafta Gareen sidee u aragtaa marka? Hal sano waxaa ka qaalisan koonfur galbeed oo burburta, hal sano waa 12 bilood, hal sano waa xilli yar. laakiin burburka ku yiraahdo koonfur galbeed dowladnimadeedii waxay taaban doontaa ubadka soo koraya iyo sumcadda ay lahaayeen, taasaa ka muhiimsan. waxaan rajaynayaa shacabka xildoonka ah inay fiiriyaan inay tahay 12 bilood, 1, 2, 3, 4 dhammaad inay tahay, intaasaan rajaynayaa wabillahi tawfiq. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah. ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.